ana ma qasana jirti cilmi yow ma qasana jirti ka dhalay guntaas way iga weynayd sagaal okay marka adi ma bartay cilmi yow adi ma wax bartay walaayada ku bartay marka yaa ku taa yaa ku taa wax bartay walaayadiga aniga cideeda baa igu daytay hantaan geedaha leeyu xixay habeen walba umada iga soo dacwo gabdhihii iga soo dacwooday oo lay dhahay cunuga maxaan ku dhacay markaasaa laygu daaya lay dhahay gabadhan 19 jayka goysa waa goyskii ugu hooyo oo maskaxdeeda iimaankiiamiiraomaasha amiira comentiyaasha waa dhintee gabadhi farxsanaad aaway nama farax waxaan comentiyaasha ulahaa daawadaay macaan ani saan u fahmay cilmi wuxuu ahaa markuu yaraa dadka xaafadaha khaawisa amba ku tiirayaasha ayuu ahaa madaam hamigiisu anigaa fahmi karaa hamigiisu uu kululaa shahwaadkiisu waa kululeed xaafaduu khaawisi jiray ku tiiriyuu ahaa cilmi kadib waa lagu daray gabadh yar cilmiyo su-aalan ku weydina cilmiyo gabadha lagu sheegay ayaamaha tiktoko aad khudbasiro ku qabtay maraykanka ma furtay misli waa qabtaan maya gabadhaa sacuudi bay aada waa baxay walaha qaykeeda waa kanaa beenii mi sheegaay soomaali waa kanaa qaykeeda intuu fuula qaykeeda waxna way qaadatay laakiin cilmi wallaahi idin dhow ee maxaa u aamin laaaan alaykumseedii garbasaay garbasaarkaad xadiba ka tagtee cilmiyo gabadhaas gabal qurux badan aheede ma gaa dilacyaasheedi soo kuwa ma aha waxaan u gaya alaabteedi soo kuwa ma aha way ka tagtay alaabteeda waanka haddaa been umalaynayso waxyaal ee waxa wadata xataa ma joogto kuwaan idaa iskale ma fahant waxyaashaaneyta way ka tagtay idaa iskaleed gabadha way aama gabadha kuwaan idaa may ka jirtay maxana jecelo tuu qabi jira waaye tuu qabi jira waaye wallahi sacuudiga jirtaa ma joogto ma gaad cilmiyo gabadhaas laakiin cunno macaan inoo karin jirtay maxaa u furtaniyo cilmiyo ma fooyin sacuudi bay jirtaa aniga naagaha waxa waaye naag aniga waxa waaye hosha naagaha ma jeclo aniga inaan fooyo gabadha guursada inaan fooyo ebadkeed ma jeclo waakabargabad walba waxaa idoo idhahayso waan ku baya hal dabaaqa igu fooy aan fooy aniga iyo ituugayso idhahayso walaaloo waan ku baya hal dabaaqa igu fooy dabaaqada maaka igu dhajinin ilaahay wujigiisa igu dhaafo hal dabaaqaidhahayso hal dabaaqa ku fooya markaasaan ka dhuuntaa 19 waxaa magaa isoo dayta markaa hadda laba bil la gaayo 20 goo taleefonka iga soo wacdaa markaasaa taleefonkalenta fuuta aan dhahaa saddexda dalaaqa dhammaato gabdhaha inaa qalbiga ka jibay maadaama naag walba jeceshaho niyada igu haysa weliba waxa waaye waa markuu daalo xitaa wuxuu ka dheela carabka markuu daalo cilmi usheeg way aniga naagta saan guursada amiira naagta anigaan sariirta ila fuusho wejigeeda hoos bay aadisaa xataa indhaha igama soo damooto wejigeeda hoos bay aadisaa xataa indhaha igama soo damooto aniga naagta sariirta saajta aan guysada ee abood waxay u leeda xataa inay wejigeeda igu soo damoona yacni nolosha iyo galgaceelka iyo dabciga iyo waxaan aan siiyo hoos bay xishoonaysaa maykastaba ya marka aniga ninkaas baa ah maxaama aniga caytin qaba ma aniga caytin qaba caytin ma qabtid yacni ha ogaadaan aniga walaalay lacagna ilaaha ii dhiibay maalna ilaaha waa gurigaan quruxda badan keligiisaa degan gurigaan quruxda badan sheekahaysi cilmiyow cilmiyow.